وبراكو شراي ما قولي دحي كاركتر ولا حاضريه ولا حاضريه دد قولها دحي حسب كو جيرجيري او دنتي وكورونا فيروس لاي مدحوينا دلكا هيستا ومسو تعسيدين حوي قولي سي دحي حسب او حوي دنتي ومسو تعسيدين غيريدود مايمن ولا غيابا انو ميد قولود وات غيريديس لكن كو قولها دحي كلميه كو جيري لا نادينايه سوق حوي شركه دحديس لا نادينايه لا هبل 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 سي وانا حسستا سيدي برغي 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 تارك تقالدا waxa weey ay ku jiray halgankii kaliga taliya laga saaray Soomaaliland aanu staa inagu taararka meenaan dir jirin laakiin waa dhageysan jiray aanu staa iyadoo laga sheekeynayo waxa weey reportka markaa uu bixinayo geerida aw oranayo aways geedo arigi maxaa dayacmay markaas oo oranaya kabtan hebel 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 dabaday uga dhacday kabtan hebel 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 dabaday uga dhacday هبل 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 دبادي او قدعد هبل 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 دبادي او دبادي او قدعد وا وا ودا دنتين وي قولها دحي حسب قال انو شيغيا هورتا فكر كلا اسكو هاستا لو قودينيا وكا وحسبي قف او ليهي جيبكيسا كو سيتو مربا 10 دبجير او سو ورسنايو toban ka dib jiruu baaskeerada iyo boorar u dhiibay oo oranayo waxa weeye sawirada aan ku dhigay gidaarada yaacya oo xariga xafiiskiisa danihiisa markuu galana xitaa qolada uu ku andaraabayo qolo kale oo cusub oo baroyo uu ka daba istaaranayo fowdada noocaas weeye waxaan rabnaa inaan maanta isku guubaabino aan iswada ogeysino warbar sheer gareya nimankii nagaga dhuuntay halganka ee wadaadada inoo sheegtay فريقة عبد الوهاب كأها كان عدا الأسر كشغيناي مصر سلي جود وها يا هاد الليل كقوين السعود جود الليل وضم ضم مسلم كها وحوي بعثروا الكلينا بعثروا له ضل قش غين وآم وحلق فايد ما أنت علوي سكقوينا وحي قصوها يعني علن كين توحيد كلام قصوها وأكتين امرضا القصة وشري وتشدد الله صار شري وحي هيد وحويين قبعد قبعد شمالنا لوجو جويو كو حسبي هور كعيه نقول waxa weeye campaigner run حسبي ما wadaana reer bay arag gelinayaan iyo ficil sida reer u dagaalamo ka bacdina ku konfur laga soo riyay reerka u soo dhex galaan ka bacdina mandaqada inta cancer ku gaaray mooyaan in kala hadana cancer kala si qaadsiyo step by step oo wixii konfur laga soo celiyay halkan lagu soo celiyo oo sidii lagu soo celin lahaa shaqada halkan ay tahay in hab qabiil yale naga galo oo loo qabiil ba kursi loo diiri وانت وي النهاية دا لينو وضع وانت وي وي كونفر ولا يسفهم واحد اللي هالك شغل كمس عطاها الضباه اللي قدر يرو حقي اللي هذا يش ضد كي واحد كشغل ينشري حقي هذا وكان عبد المذوب هالك انه وصف فردية فردية عبد المذوب ولا بده له سكرين على سنوي كرسي قوي اللي قوها فردية يطرد واحد اللي قوله واحد صنع 8 ساعة وين ان واحد عاد مغشا انك هاد واحد للربا كقدومية ينو شيغان يحسب ينو وضع نقول حسب بان ينو وضع wuxuu rabaa inuu inta warwareejiyo reerka waxa weeye ku sharfay kursiga inta warwareejiyo uu ilaaho doorashada maantana waa la inaga shubtay hal dagaalamo ciidana anaga keenina ka bacdina qoladii xagaana loo yeero ka bacdina waxa weeye halganku uu Ibraahim iyo Sheekh iyo Berbera soo gaaro waxa weeye kansar ku soo fido ilaa Hargeysa laba daamad loo soo korfaristo ujeedada leenoo wada horta waa intaa weeye waxa la yahay musharaxnimo waxa lagu sharaxaa dad wax wada leh meelo wax wada loo iswadaa misanba wax lagu wada sharaxaa actually ma garanayo nin aan deegaamada uu leeyahay gudoomiyaha ku metelayaba aan deegaanba ka ahay marka hype laga yimaadaan deegaanba ka ahay ma garanayo inuu oranayo waxa weeye garadagii ceelif weyn baan tagay cod ka keenaya iyo caynaban ka tagay cod ka keenaya ma garanayo inay dhacayso waayo dadku waa loo wada diyaar waxaan la wada dhawaa loo wada diyaar haddii sidi laba krishbooyo afar waxa weeye afayaanka saddexaad oo reer miyo meel toban baad magacaabtay oo kuwaasa iyo arilayaal horo kacay baa ku kaynaya haduu isiri kuwo kale oo aan arilayaal ahayn oo ka khabiirsan oo ka khabiisan baa nool oo hortaagan oo iyaguna helaya dhaqaale iyo visibility ay kaga hortagaan mushkulada ay wadaan maxay markaa ku samaysmaysaa waxay ku samaysmaysaa doorashada haddii loo waa dagaalamayna dagaalku muxuu markaa saamaxaya wuxuu saamaxaya qoladii konfur laga soo saaray intii waxa weeye laascanood hadda gashay mooyaane baaqiga hore inay buraal lagu soo shubay Hargeysa soo sasma sadan iyo labada sano wixii aynu ka soo shaqeynaynay
markii aynu soo dul taagnay in ceelashaynu shidaalka la sawiray oo aynu doonayno in shidaalkeena aanu la soo baxno waa nimankii inaga dhuuminayay dagaalka si aad barayna inaga dhuuminayay inaga qaadaan bay rabaan Soomaa oo dhulkeena inaga qaadaan oo inaga mulkiyaan taas baan u baahnay dhalinyarada wada gaadho dalka tijaarka ugu xun dalka tijaarka ugu macna liita dalka tijaarka ugu hawaya damaaci badan tijaarku ni sharaf la maaha waa ninkii iibsanaya waxa weeye dhulkii naafadii ee sanam iyo agoomihii iyo booliiskii curyaamadii ay deganaayeen waa kuwa tijaartu ugu dul iibsanaya weeye waxa weeye haddii la is ixtiraami waayo nolol ma jirayso sharcada islaamku waxay qabtaa hantidaadu inaanay cadaab kuu soo jeedin oo aan lagugu cadaabin marka ninka tijaarka ahi uu agoon liita iyo islaan indhala iyo waxa weeye mid naafa hoygii uu ku asturaaye uu kaga jiray ummadda marka ay lacagtiisu gaadho inuu ku barakiciyo oo uu ku gaarsiiyo meel waxa weeye 50 kilometer u jirta magaaladii uu ku dhex jiray uu ku macnaasayay u jirta waa cuqubooyinka jira weeye dalkeena ka dhex jira weye wuxuu u baahan yahay calankeena towxiidku dad sharaf loo ilaaliyo qayamkiisa kuwa ilaalinayaana maaha kuwa waxa weeye marba meel u socday waxaweye wax dawakhiyey maah waxaweye waa kuwo u diyaaray inaynu war anugu waxaban inu odhan lahaa faysal cali waraabe aan dooranaba codka aan siinna mujaahidka faysal cali waraabe somalilan iyo sn maanta waxay u baahan yihin xag jir ninka keliya dalka uga tegi karayaana waa faysal cali waraabe anugu waxaan odhan lahaa isaga aan doorano ha loo taaga gacanta ha la siiyo isaga ha la siiyo oo aan ka hortagno fidnooyinka la soo wado isaga ha loogu wado shubo codka isaga ha layaha dalka maamul kana fogee soonka nimankaa waxa weeye hubaysana mujrimiinta ahe waxaweye aynu ognahay waxa weeye jaamacatal asr ka soo shidaal qaata dalka ha laga fogey aan ka fogeyna dalka dowladda cusub ee soo dhalatana kontrool dhaqaalaha oo dhan ha laga saaro banka waxa weeye dhexe ha laga wado xukuma somalilan dhaqaalaheeda nin dambo tijaaro lacag bakhaarkiisa dhigan karaana ma jiro dowladda dowladdan ka dambaysa nin dambe oo tijaar inoo sheegto lacag bakhaarkiisa dhigan kara oo waxa weeye ku qaadan kara lacag aan liigal ahayn bank gurigiisa dhex dhigan kara ma jiri doonto shalay baynu ogeyn dalkeenna wax la gaadhsiiyey dhaqaalaheenni waa heen baa la cawaray ujeeddada loo cawaray miyaa garanaysa waa siyaasad maarkidadeenna la baabiinaya tijaartaa waxay rabtaa inay dhulkeenna xaalufiso oo iyagu gacanta innagayna gashadaan laakiin dowladdu waa in iyaga soo xaalufiso oo tijaarta lacagtooda baananka la soo dhiga wey haddii maanta waa heen hadduu maanta bad qabo imse lacagayo baa taallay waa heen intaasoo milyan baa taallay yaa igshooran ugu jirtay cidna ugumay jirin igshooran waxaa lacagta ay ku jirtaa markaad bank garan see dhigato bankaaga aad soo dhigato dalkaaga aad aaminto haddaadan muwaadin bankiisiiba aaminsan aadan ahayn oo inta aad waxa weeye nairobi sare dhaadheer ka soo dhisato dadkan intaad lacagtooda dhuurato sii tanag waxa weeye muqmada ku jirto aad marba dadkan lacagtooda intaad galaan darsato aad marba shaariqo ka soo samaysato dabaqyo dee muwaadin ma tihid waxaatay tuug dadkan doonaya inaad boobto mustaqbalkooda baabiiso laakiin muwaadinka waxaa layahaa ninka lacagtiisii baanka u taallo ee baanka somalilan lacagtiisu taallo ee baanka somalilan lacagtiisa u fududeeyo meelaha uu ka qaadan karo adeegyada uu geli karo ee banka somalilan uu u saaro khubro xeel dheer ule waxa uu keenayo oo elsi lagu siiyo fitisad in la ogaado cuntada uu keenayo kwalitigeeda la ogaado kontraatka la ogaado muddaday dhacaysa la ogaado waxuu ka faa'iidaya la ogaado waxa weeye oo ahaado nin dalkiisu hor socdo oo waxa weeye dalkiisu uu maamulayo laakiin haddii uu tuug yidhaahdo caruurta yarere gidaarada fadhidana waxaan u soo samaysanayaa kaadhar khamaar telefoonkaygaan kaadh khamaarna ka soo dhex samaynaya kaa telefoonka anigu aan 10 dollar ay haysteen markaan kaga shubtay 10 waa arayna waxaan leeyahay waxaad ku guulaysatay baaskiilad iyo 50 dollar haddii uu kuu soo baxo qodobkaya ama xarafka taa waxaad helaysaa 200 dollar waa marka aad 10 dollar ee hore u haysteen sim kaar kaga shubtay baa 10 dollar ee labaadna mushkulad kaga furtay kale oo aad tiri bakhtiyaanasi baad ka ciyaaraysa khamaar baad ka ciyaaraysa lacagtiina waad qaadanaysaa somalilan lacagtii kulama oga sidaad wax uga faa'iiday kulama oga cashuurka amay qaadin bankana kuma taale adiga ayaa maamulan gacanta ku haysta marka waxaad rabtaa marka inaad dalkayaga ku faylangarayso lacagtaada soo ma marka waxaad rabtaa inaad lacagtaada dalkayaga ku faylangarayso oo ku abayuusto ninkaaga tijaarkaa susaas maaha
marka aad lacagtayadii anaga aad naga faa'iideed shacabka Soomaaliland aad ka faa'iideed aad dhuratay ee waxa weeye sidii galan daqiiqo oo waxa weeye jawaan daqiiqo galan dul saaran aad dhuratay ee haatri sim kaarka markii aad $10 ka siisay taa aad $10 ku shuban halo oran mays waxa weeye $10 uu hore uu ku qayli lahaa ama carruurta aan ugu qaadi lahaa ama haatri baqtiyana si baan ku soo sameeyay waa qamar marka qamar sharaacada dhigaysay in qamar waxa weeye dal muslim laga dhex sameeyo laga sharciyeeyo waa tii waa contraband wey qamarku waa contraband wey yaa idinku yiri shirkadda dahabshiil moobalada baqtiyana siibkana ku soo dirtay waa xalaal waa qamar wey waa xaraan wey waa ribo haa qodobkana hadduu kuu soo baxa ama qodobka waxaad ku guuleysatay falaas iyo toban bakeri waa been tobankiisi dollar uu qofka ku qayli lahaa ama caanaha siisan lahaa laga helaya laga qaadaya waxaynu ka wada shaqaynaynaa waa waxa wey dowladda cusubi waa inay culays ku saartaa tijaarta lacagtooda in lasoo dhigo bank oo ay tijaarta ku shaqeyso siyaasadda dalka aanay siyaasadda iyadu ay gaar u leedahay aanay dalka kaga shaqeysan waayo dalka waa la wada leeyahay dalka waa la wada leeyahay dalka nina gaar uma laha waxa weeye saboolka iyo tijaarka sharciyad baa dhaqda oo ah dal tijaarka iyo saboolka siyaasadda dhaqaysa waa muwaadin la wada leeyahay talada iyo dalka marka soo dhawaadeena waan u salaamayaa soo dhawaad waayo qofkani soo dalbaday alo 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 marka waxa weeye ujeedada aynu leenahay aynu ugu muhiimsani waa laba arrimood weeyaan labada arrimood aynu leenahay aynu ugu muhiimsani waxa weeye inaynu ogaano siyaasadda dalkeena lagu maamulaya inay tahay siyaasadda dowladda lagu maamulayo tijaarku wuxuu doono kama dhex samayn karo dalkeena kama dhex samayn karo kama dhex samayn karo inuu waxa weeye tijaarku way bangareeyo shacabka oo u baabiiyo dowladdu inaanay noqon caada qaata tijaarka u dhegan nugul oo wuxuu yidhaahda qabta u qabanaysa inaanay noqon waayo waxaa halkaynu soo gaadhsiiyey waxa weeye waa jileeca dowladaheenna weeyaan dowladaheennu waxay ku dambeeyaan caada qaatayaal masaakiin oo waxa weeye nin lamid ah oo tijaara baryaya weeyaan laakiin haddii ay war ninkani muxuu rabaa war ninkani muxuu rabaa tijaarka sheeganaya ninkan tijaarka la sheeganaya wuxuu rabaa inuu waxa weeye faaraxifiso oo waxa weeye raggii birjeex mandheere jabiyeya faaraxifiso oo waxaweeye raggii waxa weeye airboardka hargeysa ka saaray dowladdii siyaad barra ah faaraxifiso dalka taariikh iyo sharaf iyo magac iyo qarannimo ku leh wuxuu rabaa ninka tijaarka inuu albaabkiisa hor dhigto o yidhahdo ciyaalkaasi ee dhagaxa iga guran haa ciyaalkaasi ee dhagaxa iga guran halkaa ilaali waashmaan noqon tijaar maaha waa dayuus wuxuu abayuusiya dadkeenna iyo dhignitigeennu abayuusiya xaqu ma laha waxa weeye kurneyladeenni meeye waxa weeye raggii sharabta lahaa ee soo halgamay meeye kulligood baanad yar baa dabada ay ku wadasitaan oo nin baa shaqaale ka dhigtay oo $200 baa lagu gumaystaa dowladday ahayd haddii ay dowlad sharafli jirto inay u taxadirto dadkeeda oo ay dadkeeda iyo tijaarteeda laysku wado wadamada aynu ku wada noolahay tijaar baa ka wada jirtaa miyaanu aragnay waxa weeye shacab iyo tijaar isku buuqaya miyaanu arag maynaan arag waayo tijaarku wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda dowladdu ku shaqeeya xaquuq uu yeelanaya dowladda uu ku yeelanaya xaquuq uu ku yeelanaya waayo waa nin waxaweye hantilaah oo dalka investment soo geliya imkan soo geliya xaquuq uu ku yeelanaya laakiin xaquuq uu ku yeelanaya ma ahaanayso xaquuq shacabka la midkaa ku tumata ma ahaanayso waa ay dowladdu waxaweye u baahdisho xaquuqda shacabka ma ahaanayso xaquuqu yeelanaya waa markaanu xaqiiqada ka wada hadal wey waxaa layna leeyahay laynkii booliiska waxaa ibsaday niman tijaara haye hooyadii waxaweye inan keedu calankan u shahiiday ee keedii labaad Soomaaliland dhulka kicinteedii u shahiiday ee iyadu indhaha la'ayd ee meelay u dhaqaaqda la'ayd ee waxa weeye suuqa dhexdiisa halka aqalka yar yahay ku dhex asturay ee waxa weeye haddii 2,000 qof xigta ay uu siiyo ula gurguuranaysay habeenkii markuu hilibku jabaa inay kaga soo hesho kabcad yar oo ay maraq yar ka samaysto kaga soo hesho ma inuu tijaar gurigeedii ku dul iibsadaaba oo idinkoo daawanaya inta la qaado sidii kudaafadii laga saaray magaalada iyadii sharafta lahayd iyadii sharafta lahayd iyadii waxaweye qaran waxaweye iyadii qaranka hooyadii qaranka keentay ee caruurteedii qaranka u god galeen ma inuu intu nin tijaari ku dul iibsado oo biriqaataha madaxweynaha sheeganayaana waxaweye iyo dowladduna ay qaataan xoogaa lacaga ku dul qaataan oo la barabixiyaaba war dalkeenna wax badan baa ka khaldan
وردلكين وح بضم باك خلدن أو عن حقاك سنين وح بضم أو عن شربت بين آدم قابل سنين بدلكين كخلدن ما هاين لفايلانغريو لقني تيجي دتك الرئيس كان لفايلانغريا حقمة شرعية الدين في الإسلام كانوا كمشرتو تكريستيان كانوا كمشرتو كحقوق هذا ما نكمشرتو إن لفايلانغريو لعبي يوسف دتك شعبك واللقى أبي يوسف دولة نبدود إمك إلماها إيرا وحوي سكول ككدي جناي لينك بوليس كدين عيسى كدي جناي إيه لقى ذي لقى توري ناسا بلود دبده ذي لقى توري ديلي كم كو كسر رأيو بتشاش سياب هناي يا ودولة دولة دوبا غرنس كو غرقت دولة سكول كأودس يسي يقول جيسي هالك سكول يا عثمان دي أجا بيكو أسر نادم واتي مركب قف كلا لقى هذا إيه لقى هذا إيه بيسك وكل نورا وكل شيء لقى هذا إيه دول بدر الله سمايناي أنت أنقف من البدل كيس اللي جلوه وحلا سيق ما يقف كان سدوه اللي ها سيرفيس كا وهل كان كوه يستمد لمدة سكول كيس سدوه اللي لها عف ما كيس سدوه اللي لها بيه سدوه اللي لها قابي هو كعيار لها سدوه اللي لها ماركت كوه كأديجن لها وفضة سدوه اللي تحصل قبض الله لما أرق ضد سلك كدا فضل قاضع يو أنت للسوق عضو لقوه بايو هوي ود وحن برجع روح من غني كدا فضل مقالات أنت لقاضع هذا لو قصار بشر كيبا هدا أغارسي سين وعلن كتوحيد كلا نحدي سلقو غارسي دولميغة تيشارتو عاية كان نحو ضدالك إنا بشر كيكو فايلان غرايسان دول كودي هوي غاي كواسترناي تا معنية دوا مسؤولية در الدولة دكاي ماني سوي وابيرا غاتن نموي هدي نكا دالك هايستا وو قلادو مانو البنين توغو وحي دادكو كشقيستا عن شرف بين انتو حوغال العقا يولسو هلوشو ويولاد dibaatooyinka inagu gadaaman bay ka mid tahay marka muwaadinka dalka u soo halgabay xaq ku leh lagu dulmo sharafkiisa dalka lagu dhex dulmo karaayadu meel walba way gaarisaa wadaas muxuu inaga rabaa dahabshiil marka dahabshiil wuxuu inaga rabaa marka faarxifisay aadan xayir iyo mujaahidiintii dadkii waxa weey darajadooda korneelada ahayd waxa weey sharafta lahaa oo dhan intu soo uriyo inuu ilaaho biraha leedka qaadaya salaamu tirarno way adiga ilaahay lacag buu kusii laakiin anigana wadanku ilaahay si waan wax ku leh I get it, my government, who is my salary going on Dolo the Caraway. Dolo the Wayne and Salary Caraway. Dolo the Wayne and whatever care investment to Caraway and the mammalization like so many that she went and Dolo the Caraway. Maha, how I do the Anwan Kusotabai in and whoever Kusotab and in Dolo Dina the Kazakhstan again, we got to Washman, Gurgi Sor for the oil on it. Haran Magdawi, where Ribbawi, Waharanwi. والله أو بالله أو تلله أو سدح ديله اللي هو دارتي مركا عن نين عن قرنا أيو فارح سقول له أو هواي الصورة نوره هل جنكيو نوره قف وصعنا يا مركا عن أركف فارح أنت ميل فريسي اللي هنقص الدين هبل يهبل تدك عنا جاي لالي عيال كاس محله ورقيه لا هذا العيال هذا يسمر مر مرها مركا اللي يا أنا أركو وأنا هواي حين نقص هالجنيه وواحد نقص شقينا باب حرام باب حرام باب حرام بنقص شقينا كله waynu aragnay dadka dunida soo halgamay waynu aragnay talyaan wuxuu leeyahay guri la yiraado kaasada kuura kaasada kuura waxa la dijiyay askari ka soo dagaalamay dagaalkii laba military iyo police kutoona ma gali karaan xitaa hadii meed dhex yaalo looma gali karo sharci ma mushaaradoodu kama go'do iyo raashinkoodu iyo daryeelkoodu kama go'aan wax kiraana ma bixiyaan kaadna weelayeen pretex sawl waxa weey waxay ku ibsanayaan pretex yahay oo halka marka dadka kale wax laga qaadaayo iyaga wax laga qaadaaya boqolkii waxa sodon baa laga qaadaya 70 kan kale dowladda kaabaysa way nool yihiin sharaf bay ku nool yihiin kuweyni soo halgamay iyo kuwi loo soo halgamay labadiiba way dulmayeen kuwi loo soo halgamay iyo kuwi soo halgamay labadiiba way isku dulmayeen yaa isku dulmay waxa isku dulmay laba nin ninti chaar sheeganayo baastara oo tuuga waxa way fidna walaahu fayrusa iyo wiil qaatay ninka u nugul oo inta loo yero loo oranayo aniga halkaas aan soo saansanay dhulka halka beerta ayaa laha aniga qolow mujaahidiin iyaba bari la siiyo maxay mujaahidintu kala banaysaa beerta nimanka mujaahidintu dhikarka wada qaadanayaan wada burgu amaanay alaamil imaan ku siinayaa ayagana meel aanu qaybiyo inaga yeeri nimanka ka yeeri meesha waxa ixtiraam darro way waa wadaniyadii meel looga dhacayay way waa shakhsiyad dadkoo meel looga dhacayay way waa ku tumasho
lagu tumanayo basharka weey tamaanta halkan in gaarsiinaysa taawiya waxaanu markaa u baahanahay dadka iyo dalka nin isku wada inuu baahan ninki dadka iyo dalka isku wadi laha ma aha nin xawaalad soo diratay ma aha dalka iyo dadka ninki isku wadi laha ma aha nin ay xawaalad soo diratay ma aha oo u dhameystiraya shirkad inay dalkana la wareegto ma aha haddana ii sheegaya hadalkiin hadalkayga nin walba sumad ku dhigo ah dadka iyo dalka haweeye ninki isku wadi lahaabaynu maanta u baahanahay uma baahnin maanta ninay xawaaladi wadato oo doonaya inuu inoo gabagabeeyo baaqiga haray inuu tijaar gacantiisa ina geliyo waa inaynu taa ka dagaalanna wey dagaalka inoogu weynayna haystaa kaa wey waa sidaa lagu leeyahay hawaye xusbi xusbiga xirsaa iibsaday hawaye cabdirashiid dahab shircid aan ahayna waxaweye kambiiner umaaha oo kama tala qaato kaale annaga markaa xawaalada naga dhigo dad naga dhiga haddaba lacagayo sarifataan naga dhiga kaale annaga waxaweye meel walba aanu ka dalo laxbad ba nagaga taalle kale annagana naga dhigta lacagayo waa bakharada dhigata naga dhigta waa inay dadku isu soo taagaan weeyaan dadka shacabka ay waa inay isu soo taagaan weeyaan waynu dhaliilaynaa dowladdeenna waxaynu ku dhaliilaynaa ammaanka waynu ku dhaliilaynaa kow dhaqaalahana waynu ku dhaliilaynaa laba horumarkana waynu ku dhaliilaynaa saddex ixtiraam la-aanta dastuurka ay waxa weeye qasayaanna waynu ku dhaliilaynaa afar baynu ku dhaliilaynaa dowladda laakiin maxaynu u baahannahay jawiganaynu ku jirro sidaynu uga bixi lahay adduunku wuxuu isu bedelay dagaalkii saddexaad baa la gudagelayaa adduunku gudagelayaa adduunku wuxuu noqonayaa wax laba layn kala haystuu noqonayaa innagoo aan labada layn midna ku jirin inaynan maanta burbur cagaha la gelin taa aynu ka duulana innagana ugu muhiimsan waxa weeye iyadoo aynaan labada layn adduunku maanta u kala safanayo midna aynan ku jirin inaan burbur laynagu soo dul furin waa ta koowaad weye waynu ka difaacna dalkeena in dagaal cagaha loo geliyo oo kuwa doonaya u danaynaya u dhaqdhaqliya aanay waxaweye cagaha dagaal inaga aynu u gelin taas weeya talabaad aynu u baahan nahay inaynu ka midowno isugu nimaadno oo wax layska weydiiyo waxa weeye qiimaha muwaadinka in la ogaado qiimaha muwaadinku wuu ka culusyay tijaar qiimaha muwaadinku waxa weeye waa dhulka hantida ilaahay baa bixiya hanti la-aantana ilaahay baa keena laakiin dalku wuxuu u baahan yahay in lagu wada noolaado si sharaf la loogu wada noolaado laysa ixtiraamo oo laysku ixtiraamo sharciyadda la wada leeyahay marka ninka tijaarka uu yidhaahdo aniga warshadda sibirka ha laysiiyo marka ninka tijaarka uu yidhaahdo aniga kalluunka ha laysiiyo marka ninka tijaarka yidhaahdo aniga batroolka ha laysiiyo marka ninka tijaarka yidhaahdo aniga macdanta ha laysiiyo marka ninka tijaarka yidhaahdo aniga beeraha ha laysiiyo waxaanan weydiinayaa muwaadiniinta kale maxay ka shaqaynaysaa halkaa ma isweydiiseen dadka kale muwaadiniinta ah ee kale dalka ku nool maxay ka shaqaynayaan adeerow kii soo halgameyna waa dulmanyahay kii loo soo halgameyna waa dulmanyahay meeshan dhibaatada inoo taallaa taa weye kii soo halgameyna waa dulmanyahay iminka faarax xafiiso oo kale faarax suglo oo kale waa suurad halgankii oo nool oo lixile lasoo dagaal galay oo bracduri xay ahaa oo dagaalamayay form statement ma laha wasaaraduhu intay u yeedheen may odhanin waxa weeye haddaad siyaasaddii xilkii aad halganki aad qaranka u soo haysay aad ka baxday maxaanu ka caawinaa brojeeda oo aanu kula samaynaa xayaatadaad quseeyo aad adigu beersanaal ahaan ugu noolaan kartaa lama odhan waxa weeye waa inuu inan yaroo faarxifiso un maqli jiray inuu gurigiisa hortiisa fadhiisto sidii aydii aad sababo guryaha lagu hor xidhan jiray oo yidhaahdo miyuu hebel ku yimi may ha ka furin hadduu hebel soo maro yah waa abayus waa faylan wey waa faylan lagu samaynayo shaksiyadaheena lagu samaynaya wey soomaalidu maxay ku mahmaadaa waan baahanahay looma bahaloono waan baahanahay looma bahaloono shilil maan hayn anigu waan screen dalka waan screen ma qof baan u shaqeeyay lamid ah risqiga waa inaan doonto anigu wey maxaan anigu u baahanay imika anigu imika markaan soo daalo waxaan u baahanahay dalkaan kusoo noqonaya inuu ahaado dalka dal aan aniga anigoo gurigayga ku jira tijaar igu dul iibsan kara way odhan karaan halkan wada la marinaya nin tijaaraa soo kacay oo dabaq buu samaynayaa dharadharaayo aniga gurigayga laygu odhan ka kac taan anigu u dagaalamaya taa wey caruurtayda inaanay ku dhicin oo la odhan beertiina magaalaa soo gaadha beertiina fujiya taan u dagaalamaya taa wey wayna wada ogaataan kulligii ilaahay ninka tijaarka wax siiya ilaahay wax weydiiso war anagayba ilaahay waxbuu na siiyo caqli saali muu na siiyaan wax ku kala garanan taan anigu iminka u dadaalaya waxa weeye caruurteenna inaan barito la odhan garoonkay ku ciyaari jirtay
magaaladii baa soo gaadhay garoon kale loo sameeyay arurtii garoonka ka qaado inay hebel baa dhisaayo tijaara inaan taa loo oran weeytay inuu dagaalamayna imika inuu u taaganay waa taa wey dowladdu way xumaataa laakiin sharci ma xumaado tijaarku wuxuu sharaf ku leeyahay waddankiisa oo uu ku dhaqmo siyaasadda waddankiisu uu isticmaalayo laakiin tijaarku hadduu noqdo tijaar siyaasadda uu isticmaalaya ay tahay mid isaga intereskiisa oo keliya waxaweye waa khaymal waddan dalkana waxba ma qabanayo shacabkana waxba uguma maqna waxaweye waana in layska ilaaliya dalka laga ilaaliya waa isagaa ku aba dalka khatar ku ah taynu isu sheegnaa taa wey waxaa lahay telefoonada waxaa lagu furay bahal khamaara baa lagu furay markii ninkii $10 soo helayay uu tobankii ku shubtay tobankii kalena waxaa layidhi ciyaalkii ilma daabashiil baa waxay u samaysteen barnaamij khamaara haa xarafkanna haddaad aragtay xarafka ja waxaad heshay falaas iyo toban bakeeri haddaad hesho xarafka ya ama xarafka ma waxaad helaysaa baaskeelad iyo $50 $10 kalena saasaa lagaga furanaya lacagtan khamaarka lagu ciyaaraya taxi bayer bay leedahay wayna cashuur laga bixiya maaha inta lacagta nin iska urursado guri uu iska dhigto maaha lacagtan khamaarka dadka lagaga helaya waa inay yeelataa lacag raqam leh oo waxa weeye dalka munaafac laga soo geliyo taxi laga qaado la cashuur garaya ay noqotaa waa halka dollar ee waxa weeye khamaarka lagu helaa 40 cents oo kamida dowladda ay u xirataa weeye ma jirto waa hore u soo socdo waxba soo liqa weeye soo liqa weeye marka dadkana soo liqa baa ku soo socotaan sooma taasaa u hobshoobsheenaysaanoo marba dhinac kaga imanaysaan dadka iyo dalka sooma ma ogtiin dalka iyo dadkan aa arkaysaan waxa weeye aa arkaysaan ma ogtiin inta dhib loo soo maray dalkan ma ogtiin inamadiina waxa weeye amerika iyo kusoo wada koray london dhulkan waxa loo soo maray ma ogtiin inta aabayaashiin idin kaydiinta maxay nin rag aabayaashood waraaba cunay ma ogtiin nin rag aabayaashood waraaba cunay oo lagaga cararay kayn ma ogtiin haddaynu si sharaf leh ugu wada noolaan weyno dhulka oo laysku ixtiraami waayo dastuurka iyo dowladda laysku ixtiraami waayo xiniyaa laysku ixtiraamayaa nin walibana shaqadu ka shaqayn jiray buu ka shaqaynaya aniga iyo intaanu dhalleyba waxay ka shaqaynayaan sidii wax loo dil jiray dilkii baynu bilaabanaa imika haddaynu isu bilaabanaynaa waa taasaa bilaabmaysa haddii kale oo dowladnimadeenna aynu ixtiraami weyno wey waa haddaynu dowladnimadeenna ixtiraami weyno kuwa dowladda inoo sheeganaya waxaanu leen kuwa dowladda inoo sheeganaya waxaanu leen war ammaanka dalku maanta wuxuu marayaa meel khatara buu maraya culayska hala saaray in la ogaado culunta iskuullada brefadka ah ee diiniga laynoogu sheegay waxaweye masar waxaweye masaaribta soo siiso lagu dhigo culayska hala saaray waxay yihiin waa caruurteenna borgaraamada iyo dowska cusuba lagu shubaayo aan ogaano dalka mas-uuliyaddiisu idinka idin saaranta maaha in laydin tumo waxaweye inta siidiya laydinku afua khalkhashaan oo meel idinka xigaa garan weydaan haddaydan raggii xiniyaha lahaa ee dalka badbaadin lahaa aydaan ahayn adeerow nin ummadda isku wado cunsuri somalilan oo isaa qabaynu u baahanay faysal cali waraabe inagu wareejiyay furaa inagana soo xiray sheekadiina inaga xidha faysal baynu ku wareejinaynaa isagaa cunsuri isaaqa meeshuu doonayaha inoo kaxay inaga xidhana warkan kale aan isugu wada nimaadna goobaha codbixinta kiiskanna aan iska hagaajinno faysal aan la sida daaranno aanlaano dalka waxa weeye tijaartiisu kow bay ka tahay kuwa cawaraya ganacsatada waa inay lacagtooda baananka soo dhigtaan shuruudda koowaad aan u dhigan lanaa taa wey waa inay ganacsatadu baananka tijaarka aan lacagtiisa soo dhigan banka ee inta waxa weeye sharcigu u ogolayay inuu ku haysto hoyigiisa waxaan ahayn loogu yimaado hoyigiisa in laga qaado lagala wareego taa waa in lasoo suurtageliya wey war dalka iyo dadka aan difaacno dadka iyo dalku waxay u baahan yihin difaaca baynooga baahan yihin raggii god galay halgankoodii aan hal bacaad lagu lisay aan laga dhigin nin danaystaha oo shalay inoo yimi aanu wixii aynu u soo dhimannay waxa weeye hal bacaad lagu lisay aanu ka dhigin taan iskaga duubnaanu aan gacmaha iskahaysano ninkii inaga inaga dheeri hainaga booda inaga ninkii inaga dheeri hainaga booda ninkii inaga inaga dheeri hainaga booda muxuu inagu yidhi jaamacadda carabta ayaa soo qorshaysay maxamed bin salmaan baa soo qorsheeyey national bank brefort soomaaliya oo dhan baad qaadanaysaa adigu annagana markaa isaaqa baad soo gabagabaynaysaa sooma saasaa ku soo heshiisteeno ad waxaanoo mulama u wadaan sooma xusbigana doorasho uguma maqnidin waynu isognahayo habaryoonis doorasho uguma maqnidin oo uga shaqayn maysaane inaad qoryo u dhiibtaan baa ugu maqantiin oo aad tidhahdaan waa nalaga shubtayo meel baa wax la mariyay sooma waayo nidaamkii diiniga ahayga lagu dagaalgelaya cid baan idin yeelayn waa inaad nidaam qabaa'il ee dadka imika u dagaalgelisaan sooma waa shaxda aa biyaanada aa wadataan xirsow waa taa waa taa aad xusbigan u handaraabtay aad wax walba leedahay aan laysoo gacan dhaafin waa taa siyaasadda barbafundaaga aad wadataa waa taa berito dad badan oo waxa weeye adiga kaa cararaya baa imanaya oo dhulkii imanaya kambin baa lagula gelaya sidaad adigu u kaliya adag tahay rag kaa kaliya adag baa iman doona berito goobaha isugu iman doontaan haad burhaanig baa lagu odhan doonaa
waxaan jidadaadu ay noqonaysaa habaryoonisay doorashada waa la inaga shubtay qoryaha qaata soma waxaad xusbiga u hor fadhida inaad way bangareysan reer soma inaad reer way bangareysan waa taa doorashada la inaga shubtay qoryaha qaata oo gala dagaalka soma doorasho ugu ma maqnin hadaa doorasho ugu maqan tahay waa lagu arki lahaa soomaalidu maxay ku maamada sagaarada ninka dili doona qaydinkeedu sidaa soomaalidu maxay ku maamada sagaarada ninka dili doona qaydinkeedu sidaa doorashada ninka doonaya waxa weeye nin maalinta ay xun tahay waxa weeye ragisu bareerana ilaahada lugtan ka xidhanahay waa lay haystaa ma maalinta kalena ilaahada inaan baa iga xanuunsanayo jirjiraya ma doorashada ninka doonaya fasaxaddeeda iyo wanaageeda iyo sharafkeeda laga arkayo dhulkiisa ayuu waxa weeye la arkaa isagoo habeenba tuulo jooga oo kala hadlayo dadkiis ka cadisay maxaa kaa dhaadhacsan in haashiba intuu kulmiyo meel lagu dhaqaajin waaye maantana aad dilaal ka dhiganaysaa dadka reer bare musaabukur codka laga qaata kaaga keenayaba baa kaa dhaadhacsan war musaabukur waa soo jeedaa caqligoodana way qabaan farxiyo kaba yare iyo farxiyo fiska musaabukur ku shaqayn maayaan hadalkooda musaabukur wuu soo jeedaa caqligiisana wuu qabaa ninkii shalayta kulmiyo u geeyey maanta inaanu meel kale u wadin waa loogya xirsow in wax lagula yeesho oo talada lagula yeeshana waa diiday waxa weeye reer baad ku socotaa inaad dagaal geliso ood ka cadhaysiise meeshaad ku soo furtaa baynu eegina waxaynu ku ballannay waa doorasho waana inoo iyo deegaanadeeni nin walibana deegaan buu leeyahy ballanta aynu leenahay inoogu muhiimsan waa taa waa inoo iyo doorasho dhulka annagu aanu ku noolahay waxaa looga codayn doonaa faysal cali waraabaa looga codayn doonaa dhulkaan annagu ku wada noolahay kuliga iyo faysal cali waraabaa looga codayn doonaa halkaad ka fuusho laashka mooyaane dhinaca kale inaanu ka fuullo oo aanu ka cuslaysino aad waxa weeye ka booda jembiga baa nagu ballana marka dadkan aad dhibayso iyo natiijadeedu waxay soo baxdo waynu isugu iman doonaa coming soon dhulkaa laysugu imanaya nin walowba inuuna nin waxba ha u hambayn nin walibana meeshuu leeyahay ilahay ku beeray isagan baa looga go'aan qaadanay walaa afkale hayeen saddexaad ood soo magacaabatay baa looga go'aan qaadanay walaa nin kalean looga go'aan qaadanay waa laysugu imanaya dhulka waa la wadaleeyay siyaasadaa leedihiin waxa weeye dalka lagu dabagadayaayo waxa weeye lagu baabiinaayo oo dalka lagu waybangareynaayo dalkan ka socon mayso warguul baan ni rajeynaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu